sidaa aynu wada ognahay maalintii isniintii ee 13-kii noofambar 2017-ka waxaa dalka oo dhan looga dareeray codbixintii doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii eebbe mahadi waxay noogu dhacday si nabadgelyo iyo xasilooni leh. Doorashadu waxay si habsame iyo hufnaan leh uga qabsatay 21 degmeed doorasho oo hoostaga 6 gobol ee dalka. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed oo dhan doorasho hal mar si habsame uga wada dhacdo. Guddida doorashooyinka qaranku waxay dalka u asteeyeen 1,642 goob doorasho oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee kulku cusan. Waxaa shacabiga Soomaaliyeed ku xog siinayaa inay sanduuqdaas nabad loogu ceegeliyey lagagana soo celiyey goobihii laga codeynayey dhammaantood. Waxaa kaloo aan xaqiijinayaa in 4 goobood oo qura dalka aanay doorasho ka dhicin arrimo la xiriira muran degaamo u dhexeeya darteed. Mudaneyaa mar weyn doorashada qaybteedii hore waxay noogu qabsantay si qiimo badan oo adduweyn hoy noogu majeertay, isla markaana aynu ka helnay magac iyo maamuus aan la soo koobi karin. Xilligii lagu jiray ololaha doorashada waxaanu muujinay ummad ahaan inay danta guud ee la wada leeyahay ay horreyso ka horreyso tagaarka loo kala leeyahay. Dhinaca kale waxaanu muujinay biseyl ballaaran oo gaarsiisan iyada oo loolamayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadda, isla markaana cid kasta loogu dulqaato dareenkooda shaqsi. Waxaanu muujinay inaanu nahay qaran qaangaaray oo dadaal iyo isku duubni ku meelin kara hamigooda iyo himilooyinkooda siyaasadeed. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo gacmahaaga ayaa lagaga jirkaa. Sidaa darteed ummadaha waynisku fatashanay inagoo kasoo doognay duruufihii iyo diiftii abaaraha, haddana waxaanu dabarka u ridanay dhammaan kharashkii ku baxay doorashada, taasoo ahayd mid ugu ah. Waxaan hogaamiye ahaan ka xumahay in quruxdii iyo qiimihii aynu samaynay ay isku dayeen shakhsiyaad koobani inay qoomaan. Waxaa habeenkii xalay qayb ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa Barco rabsada ka sameeyey taageerayaal la kiciyey iyadoo aan guddida doorashooyinku soo saarin wax natiijo ah. Rabsadaasi waxay sababeen in dhaawacyo loo geysto ilaa 19 askari oo ka mid ah ciidamada. Dhinaca kale waxay sababeen dhimashada 2 qof oo rayda oo ay ka dhaawacday dhowr kale. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Waxaan eebbe uga baryayaa inuu eebbe ka waraabiyo naxariistii janno. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadeynayaa ciidamada qaranka ay ku hawlan adkaynta amniga dhibaatooyinka kala duwan ee kala kulmayaan shacabigooda oo adeegayaan habeen iyo maalinba. Waxaan ku gubabayaa in aanay damqan duruufahaasi, isla markaana ay kulliyaan sabirka iyo dulqaadka ay u leeyihiin dadkooda. Dhinaca kalena ay xoojiyaan tiraaraha iyo hab dhaqanka fiican ay ku wajahayaan xiisadaha ay wadaan dadweynaha qaar ka mid ah. Waxaa reeban in xisbi gaar ah uu ku dhawaaqo inuu guuleystay ka hor intaan guddida doorashooyinku ku dhawaaqin natiijada doorashooyinka. Waxaa reeban in taageerayaasha xisbiyadu sameeyaan dabaaldegyo iyo mudaharaadyo toona ka hor intaan guddida doorashooyinku ku dhawaaqin natiijada doorashada. Waxaan farayaa hay-adaha amniga inay dabagal buuxda ku sameeyaan dadka ku hawlan dibintaabiyeynta dalka iyo abuurista colaad sokeeya. Waxaa waajib ah in la horkeeno qarsoon iyo cadaalad madax bannaan. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada qaranka inay xakameeyaan carada iyo xadifada taageerayaashooda. Dhinaca kale waxaa waajib ku ah
inay taageerayaashoodu ka caabiyaan banaanbaxyada iyo rabshadaha. Mar kale waxaan ugu baaqayaa xisbiyada qaranka inay cabashadooda u maraan dalal sharci, isla markaana u hoggaansamaan anshaxa iyo awaamirta ay soo saaraan guddiga doorashooyinka qaranku. Waxaan leeyahay murashaxiinta tartamaysa, ha filanina inaad guuraysataan kula, hase yeeshee waa inaad filataan oo cindigiina gelisaan guul iyo guul darro. Maanta guul weyn ayaynu gaadhnay, taasoo ku markhaati kacayo nacaybka iyo nasteexuba. Sumcad iyo sharaf weyn ayaynu ka helnay qaabkii doorashada dalka uga dhacday, taasna waxaa si rasmi ah oo markhaati ka kacay warbixinta ay si daayeen goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee kormeerka ku sameynaya gobollada iyo goobaha doorashooyinka dalka. Sidaa darteed, waxaa inala gudboon inaan adkayno amnigeenna, isla markaana aynu wadajir u ilaalino liibta iyo guusha. Waxaan hambalyaha halkan uga jeedinayaa xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadanada sida ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan kula dadaalmayaa inay inta hadhay guntiga dishiska ka dhigaan oo dadaalka iyo daacadnimada halka ka sii wadaan. Dhinaca kale, waxaan ku adkaynayaa inay iska ilaaliyaan guddoon jilicsan iyo garweecsan ama gar eexo. Waxaan shacbiweynaha Soomaaliland ku hambalyeynayaa sida ay gacanta buuxda u siiyeen koor kasta ciidamada ka howlan sugidda amniga iyo difaaca qaranka. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa deganaanshaha, dulqaadka iyo bisilka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha iyo maalintii codeynta. Duca qabayaal, waxaad ka dhigantihiin dhagax lagu tuurayo oo isaguna milo u soo daadinaya qofkii siidayay. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed u cadeynayaa inaan loo dulqaadan kari doonin cid kasta oo isku dayda inay abuurto fitno iyo fadqarallo, isla markaana khalkhal gelisa amniga iyo deganaanshaha dalka. Waxaan leeyahay shacabiga isdejiya, ha iswalwalina garsooni qaba. Dhinaca kalena, ilaaliya nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan ku guuleysanay inaan isku jilno dhaqankeenii soo jireenka ahaa iyo geddi socodkii dimuqraadiyadeed oo ahayd jidina u cusub. Waxaan ilaalinay inaynu hantida ummadda loo adeegsan ololaha doorashada, sidoo kale waxaynu warbaahinta dowladda loo isticmaalay.